baax kala duwan oo ay jireen bulshada ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kadib waxaa gabagabo marayo dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee gobolkaasi. Diyaarad siday qalab lagu dhameystirayo qaybta nasiinada garoonka ayaa halkaasi ka degatay, waxaana qalabkan lagu dhameystirayo garoonka gaar ahaan qaybta nasiinada bixiyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Cabdixasiid Xasan Maxamed Laftagareen. Guddi uu istaagay dhismaha garoonka iyo ku wacyigelinta bulshada Xudur ee ahaa ka qayb qaadashada dhismaha madaarka ayaa sheegay in xilligan meel fiican uu marayo dhismaha garoonka. Xudur iyo meelo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa xilligan ka soconayo dhismayaal lagu dhameystirayo garoomo diyaaradaha deegaanadaasi oo xilligan qaarkood wajahayaan xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso biyo la'aan iyo weliba raashin yari. Waxay guddiga Silgaanka Mayba magmahadiyaana dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo markas inteegmeynaa inay deegaanada horumarsho ku qayb qaadaan oo bulshadiina garabsuriyiin eedeed aan maasiyiin unayna mayba ka dadaala doona insha allahu taala hoolin sidanka faylani un way buha bulshada un ku agabtirna idalaalide ku qayb qaadatiin way buha sahagar la'aane oo daafurnaangana way buha walaajo miiri la fadaaya ka diiran meenka baaqane dadka kale oo wasaarado iyo deegaanadan horumar joojeel inay ku qayb qaadaan arrimaha horumarinta bulshada. Maynaga day keliya walaalisheena unti diyaarada la gashaan si simba horeyn aragdan maylasheena qalab oo shamiinta in iska jarta qalabka dhismooyinka in iska jara jiingadooyinkii walaalisheena hataga si taaminoolki simba aragaytan daboolinyi hatana geeka maylasheena mayl eraayis shamiinta kala iyo mayl eraayis rinjigii safiitadii ilbaabadii dariishooyinkii walaalisheena antaas dhanba mayka kooytay mayl eraayis juhdi oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed biyaaso ka kooytay iyadeedan kuma hadnagaan isla qaan horta sideeba mayl eraayis madi wal iska darsada iyo wal maldeera unina kulli mayl eraayis iyadeedan kuma hadnagaan id allaal idi ku qayb waadato Xudur lay roogdo mayl eraayis dalka dibadda lay roogdo mise Soomaali meel kuma dalay roogdo iyadeedan kuma hadnagaan sahrowadan walbaahinta waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.